qoryaha jibisa qajifsa lagama naxaanlaya xasan sheekh waxaa la isku badno oo godkii ka badbaado ka tallaabsaday hadda tookadii markaan xasan sheekh godka lala gaagaadi lahaa baa arta isleeyahay waxbay ku heshiiyeen wixii ay ku heshiiyeen ayaa macnaha ay fulin waaya iskaga baxay saciid dani ninka xasheeq oo adag oo soo celiya oo keeno isleeyahay oo naftiisii meel kasoo horay harta kolay magac xilka lagama qaadi karay ilaa haddii uu ku guuleystay oo isaguba haysanaya dowladda hadlay shii ninkaas ma fahanta oo dowladdu waa dowladdiisii ayaa soo laabtay oo shicibkiisa fooda ka daayay shicibka fooda wadaa gooni goosadii balaadu bilaa ma fahanta madaxweynaha federaalka soomaaliya iyo madaxweynaha puntland inay mataqaanaa maaragtay inay heshiiyaan oo ay mataqaanaa maaragtay maanta waddankii waa la qabsan rabaa cadow baa qabsan rabaa horta ishe wixii qalada ilaahay ba og waxay isku hayaan hadda wax fagaar la imaaday oo la yidhi warnoo garqaaday kabaa qaldan ma jirto kolley waxay isku hayaan waa dan gaaraa isleeyahay iyo arrimo macnaha qof walba dantiisa uu ka dhex arki waayo marka waxaan leeyahay ama dan gaaraa idin ka dhexeysa isfahmi waaya ama dan guud idinku isku fahmi waaya magaca shacabka soomaaliyeed aa wadataan inaad madax tihiin baa qirsantihiin waxaan leeyahay marka shacabka siyaasi kasta ama dani ha ahaado ama xasan sheekh ha ahaado danta shacabka hala fiiriyaan leeyahay qof walba meeshuu ka taliyo iyo meeshuu macnaha ishe dadkiisa sugayaan waa ogyahay duruufta soomaaliya dhallinyarta maanta ku sugantay waa la ogyahay inaa isheeg nin walba dantiisa un gaarkaa raacdeeyo ma ahan waxaan leeyahay xasan sheekhna dani dantiisu ka arki waayey danina xasan sheekh dantiisu ka arki waaya aan leeyahay marka intaasaan kusoo dhawaynaya shacabka loo naxariistaan leeyahay oo danta gaar ahaan yaa la fiiri danta gudaha la fiiri kolley labadooda maadaama ay rabeen uu rabay xasan sheekh inuu reebo dani danina uu soo baxay waxaan isleeyahay haddee waa qoryaha jibisa qajifsa lagama naxaanlayaa xasan sheekh waxaa la isku badno maadaama ninkii aa rabtay inaa godka ku ridiyo oo godkii ka badbaado ka tallaabsaday hadda tookadii markaan xasan sheekh godka lala gaagaadi lahaa baa arta isleeyahay laakiin muhiimadda waxay annaga soomaalida noogu jirtaa inaan la heshiiyo oo danta shacabka la fiiriyo oo danta dalkeenna cadowa kusoo duulay balkor hoosay fiirinayaan siyaasiyiintu dana gaar iyo waxyaalaha loo baahnay inay ku mashquulsan yihiin iyo nin walba suu boorso isku buuxsan lahay waxaan leeyahay war balkor fiirsha bal meesha dhammeedoo aad ama boorso a ka buuxsan lahaydeen ama nin uu ku reebi lahaa ama aku tartami lahayd aa walqaadan rabaa baan leeyahay marka waxaan leeyahay bal kor fiirsha kor fiirsha korkor baa kor ka soo socdee iska fiirsha idan leeyahay waxaan halkan mataqaanaa maaragtay tala ku siinayaa madaxweynaha federaalka soomaaliya iyo madaxweynaha puntland inay mataqaanaa maaragtay inay heshiiyaan oo ay mataqaanaa maaragtay maanta waddankii waa la qabsan rabaa cadow baa qabsan rabaa baddii waa la qabsan rabaa siilac iyo lugahaye iyo waa la qabsan rabaa muxuu ahaa ethiopia ayaa mataqaanaa qabsan rabta marka inay danta maaragtay muxuu ahaa khaaskaa meel iska dhigaan oo danta guud oo mataqaanaa maaragtay shacabka soomaaliyeed iyo hantideeda maguurtada ah in la badbaadiyo si lagu badbaadin lahaa inay mataqaanaa u midoobaan oo ka heshiiyaan oo danta khaaskaa meel iska dhigaan oo ilaahay dartiis mataqaanaa maaragtay isugu yimaadaan oo shacabka soomaaliyeed mataqaanaa maaragtay la jiheeyo lagana waxaas mataqaanaa maaragtay muxuu ahaa waxaa la yidhaha haddii dhawaaqayo dhawaaqa meel beeshayaa la yidhahdaa haddii mataqaanaa maaragtay shacabka soomaaliya lasoo weeraray ra-iisul wasaare iyo waxaas meel ma yaallaan wax weyn maaha marka hala midoobo wa billahi towfiiq aad baan idin salaamayaa qoladiina saxaafada marka koowaad magacaygu waa samaaciil cabdillaahi daahir anigu waxaan u arkaa soo laabashada dani waxaan u arkaa caqabad inay tahay ay ku tahay dowladda federaalka taasoo uu gooni goosad marku dhawaaqay marna oo maxay ahday in badan adigu cadaadiyey dowladda federaalka ilaa hadda aanaysa afkarad laga gaadhin sidaa darteed anigu waxaan u arkaa caqabad inuu ku yahay dowladda federaalka hore socodkeed dowladda federaalka maxaa u banaan hadda inay qaado talaabo inay qaado maxaa u banaan harta kolley imaga xilka lagama qaadi karay ilaan haddii uu ku guuleystay oo isagunbaa haysanaya laakiin kolley dowladda federaalka imika waxunbaa dee u haboon dadaaladii markii hore ay ku waday inay ay caqabadan iska horimaadka ay maxay aday dabciso oo iyadu wadahadal waxeeda ay kusoo dhammaysato
sidii ay maamul goboleedkan u soo xirgelin lahayd ayaa aniga aad iyo aad ilaabo. Wallaahi ninkaas intu noo soo laabto waa ma fiicnayn gowdi. Waxaa waaye nin waxaa waaye maamul goboleed waaye sidoo kale madaxweynaha ayuu ugu dhacsan yahay ogaan. Waa marka inuu soo laabto ma fiicnayn laakiin haddii soo laabto waxaan ilaahay dowladda Haliishi ninkaas ma fahanta oo dowladdu waa dowladdiisa ayaa soo laabto oo shicibkiisa fooda ka dhahay shicibku fooda wadaa gooni goosadii balaadu bilaabra ma fahanta. Gooni goosada hadda hargeysa iyo musu bixiya dhibaato noo keeneen oo badda gatay xatee. Ninkan ku cadhaynaa soo laabto hadda oo soo doortay waa oon baliyayna mar hadda in loo soo laabto laakiin madaxweynaha hoos waa hoos iman xasan sheekh Haliishi cadhaynaa waa ka tadini. Wallaahi horta markaan gaar ahaan aan u fiiriyo dhag sacidan yaa u malaynaa inaa meesha ay ciladi ka jirto sababta ay tahay dadkan marka hore way isla shaqayn jireen dad oo waxay ahaayeen oo group ah marka ay isfahmi waayeen saciid wadadiis kale ayuu qaatay dan gaar ah sababta isku haya waxa waaye dadka waxbay ku heshiiyeen ereyga ahaan macnaha waxbay ku heshiiyeen wixii ay ku heshiiyeen ayaa macnaha ay fuli waaye iskaga baxay ha anu way ila tahay maadaama sababta ninkan hadda shan sano uu ku badiyey macnaha waxa waaye waa marka oo hadda macnaha say ku heshiin lahaayeen macnaha waqtigeeda la joogaa niyo wallaahi saciid dani ninka xasheekh oo adag oo soo celiya oo keena waa isleeyahay oo laftiisa imaalka soo hore asina xasheekh balamaha ugu baxay balamaha inay rag waa lawada balamaha marka ninka oo dani wuxuu saas ugu xanaaqay maxaa isleeyahay balan loo baxay oo ugu xanaaqay sababtoo ninkaasna hadduu shan sana hadda soo laabto inay wadankiisa u dhisanayo ninkaas haddii waa ninkaas wadankiisa aad u dhistay waana anig waa horumar u suubinayo ninkaas waana aaminsanaa saciid dani inuu saas u horumaraya mar walba wallaahi anigo siyaasadu waa siyaasadda la isku fahmi waaye ninkaan dani leeyahay waa ninkiisa u goostay kolay hadda dani hadda muqdisho waxba ma u maqlo sababtoo uu isku filiya ninkaas aan leeyahay aniga dani wallaahi hadduu xashiq oo dalbada xashiq heshiiska la yara waa saa balantikooda ku baxay ninkaas codka marka la dooranaya ninkaana codka ugu shubay been ma la sheegaya mugtaadi ninkaana cod ugu shubay saciid dani waa saxan yahay aan leeyahay balanta looga baxay maxaa waaye waa dareemkartaa naftigiisa anaga wasaaraan wasaarayaan ula diiday.